بسم الله الرحمن الرحيم. مدن على إبر وين ما دو تارو تاي لواتي في بسجون أنا وجو استوديا موت كيس عرق يوكي عرب رأينا هكا إن أكسو جيديو الإعلاميو شروع التشي وأن دوني إن سرق البوليس عاقب مطابنو شكا صورو قمضونا مدن اليوكي مغاليس موت كيس استوديا باشر بيانو studio Aero TV shirkad oo ku saabsan dhammaan bulshooyinka gobolka Kado sida ay uga jaanqaadi lahaayeen ama ay ula qabsan lahaayeen sistemka siyaasadeed ee Soomaaliya maanta ka jiro iyo in la helo system gobolka Kado ay isku waafaqsan yihiin oo ah sida loo jaanqaadi lahaa ama federaal ha noqoto ama ha noqoto Jubaland ama dowladda federaalka taas oo doonayna inaan macnaha wax kaga bedelno siyaasadda gobolka Kado ee 30 sano la soo dhaafay ee Soomaaliya ku jirtay ee dibku way kasoo gaaray taasoo jirtay waxaan ka doonaynaa bal inaan qabano shirkaas sanadka guliisa iyadoo la eclaami doono wax kuma qodono waxaan usoo jeedinayaa bulshooyinka gobolka Kado ee ku nool caalamka UK ama Yurub ama North America ama dhammaan gobolka Kado ee Soomaaliya in shirkaas sidii loo soo qabgeli lahaa ama shirkaas sidii nuwa bafuud soo dhigi lahaa oo soo diyaar garow waxaan eeraam doonaa haddii la yiraahdo xilliga la qabo doono iyo waqtiga la qabo doono marka shirkaas ku tii waa shir aan doonayno in aan u beddelno siyaasadda dugga gobolka Kado oo ah runtii tacaddi dacay ee 30 sano ee Soomaaliya ku jirtay oo aan doonayno inaan bal siyaasadda gobolka Kado ee la jaanqaado federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland sababtoo ah waxaa kula socotaa in isbeddel badan jiro oo isbeddel uu ku socdo siyaasadda geeska afrika iyo siyaasadda soomaaliyeed taas anoo ka duulayna ayaa waxaan doonaynaa in si loo heli lahaa si loo jaanqaadi lahaa gobolka Kado siyaasadda maanta ka taagan xarigga soomaaliya waa mahadsantihiin waaliba cabdiraxmaan cabdullaahi cabdiyare aada baad mahadsantihiin.